kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City oo isbuucan marti ugu yahay mid ka mid ah aqoon-yahanada ku nool magaalada Jowhar, kaas oo lagu magacaabo Saalax Maxamed Cali. Saalax, marka hore soo dhawow ku soo dhawow warbaahinta City. Waan ku dhawahay Raaya Xasan Cumar ee warbaahinta City Media Group. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka maanta igu casuuntay. Waan dhawahay walaal. Waayahay Saalax, xagee geediga noloshaad ka soo bilowday? Runtii geedigeeda nolosha markaan ka sheekeeyo biostrical, aniga horta waxaan ahay nin ku dhashay magaalada Jowhar, caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxbarashadiisana halkaa ka bilaabay. Yaraantaydii waxaan ka soo bilaabay dugsi Qur'aan. Dugsiga Qur'aan aniga hal mar oo keliya ayaan Qur'aanka dhameeyay. Kadibna waxaan galay iskuul, iskuulka oo la oran jiray Kulmis Primary and Secondary School, dadka qaar u yaqaanaan Farjano, horena loo dhihi jiray Axmed Gurey. Waxbarashada markaan bilaabayay waxay ahayd waqti hore oo aad u fog. Waqtiga waxbarashada aad ayay qiimo u lahayd. Waxaa jirtay iskuulka markaan ku biirayay in lagu fadhiisanayo bac, uuna lahayn agabkii kuraasta. Xilligaana waxay ahayd waxbarashada waxbarasho tayo leh. Sanadkee ahayd? Yow, sanadka adiga waxaan qiyaasayaa 1999-kii xilligaa ay ahayd, xilligaa oo aadna u yaraa oo aan ka bilaabay galaaska koowaad. Waxbarashadeeda aniga ma badboodin, oo hadda waxaa jiro, waxaad arkaysaa dad la dhahayo koorso ayuu dhiganayaa. Aniga wax koorso maana dhigan, koow ayaan ka bilaabay, alxamdulillah waana dhameeyo. Ugu dambeyn iskuulkii Farjana ama Kulmis Primary and Secondary School waan ka baxay adiga anigoo galaaska afraad ah. Waxaan u wareegtay iskuulka Sheekh Xanafi oo ku yaala magaalada Jowhar. Waxbarashadeedii dugsiga dhexe iyo dugsiga sare halkaa ayaan ku dhameeyay sanadka markuu ahaa 2008 iyo 2009. Dabadeed adiga muddo 3 sano ah ayaa waxaan iska joogay magaalada gudaheeda anigoo iska baalmuud ahaa. Waxbarashada ma ka sii caajisin, oo waxaan noqday mid waxbarashadiisii kusii dadaala oo bareefada dhigto. Mar aan barto luqadda Ingiriiska iyo mar aan barto luqadda xisaabta, aad ayaan u jeclaa maadada xisaabta waxliga. Kadib markii dugsiga saraad ka baxday, xilligay ahayd xaggeesa ugu gudubtay? Dugsiga sare waxaan ka baxay gabi ahaan 2008 iyo 2009. Waxaan ka baxay iskuulkii Sheekh Xanafi Primary and Secondary School ilaa haatan jira. Iskuulkaa markaan ka baxay adiga muddo 3 sano ah ayaan waxaan ahaa nin aan jaamacad iska xaadirin, oo laakiin beeska hoose iyo dhexba iska dhisay. Ugu dambeyn markaan isdhisay oo adiga bareefadadii qaarna Ingiriiska baranayay qaarna aan ka baranayay xisaab, ayaa waxaa ii suurto gashay in aan u gudbo magaalada caasimada ee Muqdisho. Caasimada Muqdisho markaan tagana, waxaan heerkayga aqooneed ku biiriyay in aan barto maadada Information Technology, taasoo aan kaga biiray jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho oo la yiraahdo Simad University. Waayahay IT aad dalbatay inaad ku biirtid, waana soo baratay. Hamigaaga ma aha inaad yani ma jecleed ku shaqaynta IT-da, iyo mise waxa hore soo sheegtay in aad hamigaagii hore markii dugsiga sare aad dhiganaysay maxaa aminaysay? Aniga dugsiga sare markaan dhiganayay galaaska u dambeeya ee form 3 ayaa lagu dhameynayay iskuulada. Waxaan haminayay mar un inaan kombiyuutar barto. Inta aan jaamacadda ku biirin ayaa waxaan tagay meel la yiraahdo Xaawe Cabdi oo ku taala Shabeellaha Hoose. Markaa halkaa aan tagay kadib waxaan ku biiray iskuul ku yaalay ceelasha biyaha oo la dhihi jiray Sacomin 2. Iskuulkaas ayaa waxaan ka galay maadada kombiyuutarka,
software iyo hardware ki sidaa u dhiganaa adiga 6 bilood ayuu course aha marka dhameeyay ayaa maskaxdeeda waxaan ku programmeeyay nee waxaan nasdhay hadii ba mar computer gacmaha laga shay ama hadafka ay riidada kulmeysa oo abartaa information technology IT marka adiga xilliga waxa jiray dagaal aad u adag wadanka wuxuu iska ahaa wadan aad u cakiran dagaaladii ayaa xoog waxa ka yaraadeen magaalada caasimada ee Muqdisho Muqdishaan gudaha u soo galay marka Muqdisho gudaha u soo galay ayaan waxaan ku fikiray inaan jaamacad bilaabo jaamacad aan ku fikiray inaan ma aheyn jaamacad dalka ah waxaan isdhahay jaamacad dibadda dhigo muddo ayaan baad goobay iyo ma suuta galin jaamacad inaan dhigto oo aan noqdo nin maxallaha dibadda wax ku soo bato laakiin fadlallaah alxamdu ugu dambeyn waxaan go'aansaday in aan jaamacadaha dalka mid ka mid ah ku biiro aan hadafkeena ka garmeeyo waayahay markii aad soo dhameysay dabcan baajkaagii ka waran aqbad nuucee ayaad wajahday maxaa sa rajaynays markaa baajka dhameysay baajkaygii horta intaan wado sheekadan ka dhexgalo ayaan waxaan helay qolo DBG laayo oo hay-ada oo bixinaysa programa TOT Teacher of Training qoladaas ayaan waxaan muddo isbuuca la wada shaqo anigoo jaamacadeedii dhiganaayo shaqadii adiga isbuucii way soo gabagabowday aniga oo barnaamijyo kale maxallaha ishe kale heshiinay hay-addii DBG ayaa waxaa soo galay doorashadii Xashii Maxamuud iyo Farmaajo budgetkiina meesha ayuu ku burburay marka ma aanan fadhiisanin oo ma noqonin qof maxallaha ishe hamigii iska dhaweey waayo weligeeba waxaan hami jiray in aan noqdo ninka ugu sareeya dunida xagga tacliinta iyo xagga fikir wax ku soo saarida ilaa haddana waan ku taaganahay in aan soo saaro aqoonyahan ha ahaato cilmi qof kale iga sii faa'iido oo aniga aan kusoo baradhigo baraha bulshada ama ha ahaato iskuulada ama jaamacadaha dalka halkaa markaa maraayo ayaan waxaan ku soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe ama caasimada Shabeellada Dhexe qof walba siduu u yaqaano markaan Jowhar imid aniga waxaan ku fikirayay in aan sameeyo business qorshee wuxuu ahaa inaan business sameysto aan sameeyo stationery magaalada waxaan aan indhindheeyay muddadii uu qaadatay inaan indhindheeyo in ay ka maqan yihiin meel lagu farsameeyo kombiyuutaradii iyo agabkii kombiyuutarada laga helo sida wax walba oo quseeya dhanka kombiyuutar waxaan islahay niyo fikirkaaga haddii aad samaysato stationery aad iibiso falaashadii kombiyuutaradii oo celisaa kuwa cusub printaradii haadiskayaashii iyo xataa kaamirooyinka ama alaalaha fiican tahay anigoo qorsheynayo in aan sameeyo wax weyn haddana waxaa ii yimid bara ka mid ah barayaasha reer Jowhar oo saaxiibka waayahay intaanan gaarin halkaa marka maxaa kaa hor istaagay oo caqabad ah inaad furto waxaad indhaysay aad juhdi ku bixisay iyo waa dareemi kartaa qofka markii uu wax barto isla jastiba gacmihiisa way maran yihiin qofka wuxuu u baahan yahay in uu helo garab istaag xaq dhaqaale anigana xilliga dhaqaale ugu filan oo aan isdhihi karaniyo maanta heerka aaminayso waad gaari kartaa maana heynin wax yar unbaa ii bilaawnaa haddana waxaan isdhahay in waxa yarada aa ku bilaawdo meeshii ma dhammaystirmayso ama waxyaalo kale iyo bajado kale aa abuurta haddana anigoo sii aaminaayo ayaa waxaan mid ka mid ah saaxiibada macalimiinta ka gobolka Shabeellada Dhexe oo ii yimid waxaan ka wada sheekaysanay asiga xilliga wuxuu lahaa iskuul la yiraahdo Samsel oo meelaha hadda caanka ah oo lagu barto scientifica ustaadka wuxuu ugu dhahay niyo waxaan u baahanahay maadaama aada jaamacaddii soo dhameysay maantana aad wax kale aanan haynin waxaan rabaa niyo inaad iskuulkii ila kaciso oo
halka aan ka wada howlgalno. Waxaan lahay niyo way wanaagsan tahay inaan waxbarashada hore u sii wadno. Fikirkaagan waan soo dhaweynayaa. Anigoo og maxaa la sheegeen in ay jirto daruufo dhanka waxbarashada gobolka ah, ayaa waxaan ku dhahay niyo fikirkaaga waa fikir saliimi ah oo loo baahan yahay. Iskuulkana waxaa kusoo kordhisaa maadada kombyuutarka, xafiis oo waqtiga bilow ahaana aan la dhammaystiro, kadibna iskuulkii sidii ayuu waxna qaaday. Magaaladana maanta caan ayuu ka yahay, ardayda ka aflaxdana waa kuwa magaalada aad iyo aad looga garanayo. Waayahay, kadib waxaad tagtay jaamacadaadu wax ka dhigtay markawareeda? Iyow, jaamacadda waxaan bilaabay horta muddo adiga 2 bil camal markaan Johar joogay ayaa waxaan CV geystay jaamacadaha gobolka ku yaala. Jaamacadda ugu facaweyn Blasmi University. Waayahay, arday badanaad wax u dhigtay, waa kaga gudbayna meesha. Waxaan rabaa dhankan siyaasadda xaggeed inaan u weecano. Waxaad ka mid tahay dadka baraha bulshada aad wax ugu qoro. Runtii dowladdaanna aad u dhalilto, farmaajo uu hogaamiyo, maxaad ku dhaliilaysaa? Niyo, horta beenta ma ahan, aniga baraha bulshada aad ayaan wax ugu qoraa. Sababta aan wax u qorayna waxay tahay aqoonta yar ee maskaxdeyda ku jirta, waxaan rabaa in qofka walaalkii ah uu kasii faa'iido. Marka qofka uu wax qorayo, uu waxna akhrinayo, maskaxdiisa, maskaxda bini'aadamka waa system hal meel ah. Laakiin markii wax aad akhriso oo wax aad qorto, maskaxda way sii ballaarinaysaa, waxyaalo aad gaari karin ayaa sii aaminaysaa. Taas ayay u kaliftay inaan wax qoro. Inkastoo dadka qaar ay iskaga dhalilayaan ay leeyihiin, niyo, marka aad weerar ku qaadayso siyaasiyiinta, ma aragtimiya xaalada dalka jirto. Dalku wuu wanaagsan yahay, dadkiisana ma xuma, laakiin wax hadday qaldamaan waa in la saxaa. Dowladda madaxweyne Farmaajo aad ayaan u dhalilaa. Waxaan sababta u dhalilayna waxay tahay aqoonyahanada dalka joogo, marka aad aragto waxay sameeyaan xog ururin. Xog ururinta ay sameeyaan waxa u soo baxo halka uu dalka u socdo iyo sababta maamulka markaas talada hayo uu u fiirinayna baahiyaha gaarka ah ee gudaha dalka jiro. Taa ayaa ugu weyn dhalinaha aan ku dhalino dhanka siyaasadda. Sababta qofka uu yeelo karaa taageero gooni ah, uu noqon karaa xisbi gooni ah. Aniga xisbi ayaan taageeraa. Xisbiga aan taageero waa dareemi kartaa laba qof markay isku soo horjeedaan, qof kale mucaarad ayuu ku noqonayaa. Mucaaradnimadana aniga igama ahan mucaarad inaan wax gudoomiyo. Waxaan is leeyahay dalka meesha loo baahnaa hala marsiyo. Waa xisbiga aad ka mid tahay oo aad sheegtay, waa xisbiga masaga diban gashan tahay? Niyo, aniga aad waxaan u taageeraa xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii dalkan waa dareemi kartaa meel adag ayuu ka yimid, ha ahaato dhanka waxbarashadiisa, ha ahaato dib u dhiskiisa. Dadka waa jasaaro markaa aragto qofka aadanaha ah wax uu qabto, horta been lagama sheego, waa lagu ammaanaa. Soomaalina waxa waaye qofka ma ammaantee, qofka dhiriishiisa ayay bubuunayaan oo keliya. Markaa ninkan waxaan ku ammaanayaa dalkii uu gaarsiiyey heer doorasho oo nidaami ah oo 4 sanaba mar inay dhacdo loogu talagalay. Marka 4 sano iyo dib u dhiskii oo magaalada Muqdisho waan dareemi karnaa, caasimadii waddankeena ee hooyadii Soomaaliyeed ah, burbur aad u xoogan ayaa ka muuqday. Burburkiina maanta waa dareemi kartaa waddooyinkii kilomitir zero laga soo bilaabay. Dhismaha waxaa bilaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale eelaboorkii dib ayaa lagu soo celiyay hawada Soomaaliya, inkastoo aan lasoo wada dhammaystirin bilowgeeda asi ayaa lahaa. Marka aniga aad ayaa waxaan ugu taageeraa waxqabadkiisa iyo xisbiga sida uu waddanka u dhaqaajiyay. Marka mana jirin siyaasi caburis qof fikirkiisa saliimka inuu ka hadlo oo laga hor istaagay. Waayahay, xilligaas
أمنيجيدا أمنيهان ما في عنين استدل شيءكو حتى دتك دليله وحي كده ليلان إن بملست وساري قف كل ده سان إن أما إنت صبيح مسوق عدو بنا ما يسمكم ما واحد نو حليا هرت بنتها ماهن أدا يو أتكا وحول بأدا يو أتكاين أنا نفتي وح اسمه مرتاح حليا جامعة الجناية إن سكوس كبار وح عسكري ويستاجيو أو إلى هذا إن بوقت وقتك إن كلفت بمك كوجر كسوسار إن عقبات أي يقولوا خاطي أرجع نودد كسرناه جامعة كده هاي وحنا سرانيه إن في نفس ده ريسك جد له بل سمي وح وسمي خد أي عسكري مركا دبعته بنا عسكري جلته أو حتى أبي أبي نذكر مدا قرح يا دعي ولا حري وهذا سودي الحمد لله واحد دبعت هذا محل أي شيء أنقله كل ملهن قفكي مخدش واحد كبرت جركرة دبعت الحلية كجيتي ذلك لكن سياسة تاني هرمر كل وسعودي هرمر الله سك إن ده تري كلام هين واحد شيء تاني قفكي إن ودي سارين إن أيوة نكسن تاهي دولة ده عدد اللي شنا إن ضد كتاجيرة إن واحد كوش شيء عن هرمر بلارين يقارتي يسوع يسوي إن ده إن بدي دعوتي دي ملفي عن حد مريسو حكم كبسود مني هاي سدوا كله هودي يسوع ليسي هرم رجع لوجيران عيد ماذا مشارك إيش خلا رأيت كي عيد ماذا مشاركوا ستوسي وقتا وحصلوا ميسكم رأي وين مخلان ودولة دهورت أنا موجود للسري لكن خيب كم إذا ينقل للسنة هاي إنه واحد خبرت مديدني ووضن كي محل إشي إفعال في عن أو ديمقراطية جلسي لكن ما لا أن كل السنة وحاجته إن عبرن السياسي وكله إن قف كل وجر دروض أو غير رسمي خاله ودباتين عيو إن خلق جريم لا وراء أو مال مال أو وراء صد سنة بربو سنوات أو قام يقاحدي وحالك الصومرتي إن هذانا دب دغال لو سعليو يدوح ونجع لاسي حلي أيضا طمالح ونجعلاسي إن لسمينا يوم مركب قفك بن آدم كا مركي إن سومالي روح يطري إن قفك وحبه كمان درجو إلا عرض لو بيجا معنا أو عرض تشي صلدة معنا هم اللي دي سوي سيسو عنا سالة وكريه هاي إن ويا هاي مركب ما أنت إن بلك دور شو آدي إن مركب إن قابك وحي وصلان سيدا واركتها نيو إن ولي أني خاوك إن وأنا لي سنة هاي أو وحنا سلعي هنيو إن ده كات حكم كجوا إن هوس بيك حديران الكعب يس هوس بيك حديران سو بعد ترى ده إن مرق خارو حار كيسا دور شدي أو لعلطة إن هذانا دب أي الله دي قاله دب نس كا دب دي داس لو حكينا يو إن قرشو ملدهن أن دي أن أندري مكرين سياسي ما أنت روا إن أترت موضن كي وأكون تيسي وكباهيو يفكرك وكأمي سنة وضنك ويهي أود دالك هذا والسكو هايستا مدحوينه وحوصو ساري إن حفيسي دي دولة دي سنقلي كرين يعني وحم السيريا لكن هوليه سعودون أيضا مستران رئيس الوساري هنو حوليه أنا قاو مدح بنان وحكومة دي حوش أصله سيوارك تامرك نيو ياس اسكال اود اود مانتا دالك تعال هورتو كونستيشن اهان لابدابا حلكي هورتو وقتي وضوا كدماضي برايم منيستر كان وقت ما لو هايو مدحوينان وقت لو ما هايو بارلمان كان واسدو كلي لكن حال مستور اسمين باش عالمك ايو سياسيين تا ودنك اندوم دلالة امانو با فلانقية سياسة دا ايا وحي سرقرتين ان برايم منيستر كا اود اميسترو شكل أنت كهرسن، مر هذه خوفك من سوري لو سارنا وحال ربع إن لو طاف من سوري داسي سو أقطه واجبيس واجبات كيس خرن أن أقارسيو إن ذلك ماشين لو قطر قال إيه الدورة شلا، مركع حكومة دا إن أت أيان وأمان يا شكل عليك إيه سو إنك استوى لكن إدب لعيو يجيرن إجران، تحسن واحد جينا إنه قدو. هاي ويا هاي صالح إن حقيقة دي إنه لشو كفر الدونا. نواني جدي نوشي إذا خرطوا وحياة الله بدنا يمسكها دي جوحة إن هذا هو حربا إنان بلاو ماستر ديجري إن حربا إنان برتو إن ما هذا اللي راهدو إنفورميشن تكنولوجي إن أنا راهدو إن
information security een information security aan waan master ka diyaariyo adoo ABMO sida u dhaqsaa badan een sidoo kale aniga aad ayaan siyaasadda u jeclahay een waxaan aad u sii jeclahay inaan gaaro madaxa meesha ugu sareysa ee ah madaxweynaha een hadoo Ilaahay ii qadaro laakiin inta koolays waxaan rabaa in aan wax badan oo maskaxdeeda ku jira in aan soo saaro oo aan noqdo nin bulshada wax badan u faa'iideeyo aad ayaad u mahadsan tahay waa kaga mahadcelinayaa qaabka wacan ee aad barnaamijka aad iga aqbashay guud ahaan daawadayaal waxaan intaasi ku soo gabagabeynayaa barnaamijka geediga nolosha ee warbaahinta City oo uu marti ugu ahaa Saalax Maxamed Cali oo ah aqoonyahan isla markaana falaqeeya siyaasadeed ah tan iyo kulan dambe waa bahdii geediga nolosha oo idinkaga tagay sida ay nabadgelyo.